kulan wacan daawada meel walba oo joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalada ilayska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. janaaladan waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka kuwaas oo aan sidii karno xiiso leeyihiin daawadayaashin oo aad la wadaagi kartaan waxaana la xiriiraan arrimaha dhacdooyinka u gaarka ah jilayaasha wararka laga qoray filmada la xiriira xanta iyo sidoo kale waxyaabaha noloshooda gaarka ah iyo filmada soo socda goosgoosyada. waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Ranbir Kapoor ayaa waxa uu ka hadlay lacagta rasmiga ee filimka Brahmastra lagu qarash gareeyay iyo sidoo kale uu filimku leeyahay qayb labaad iyo qayb saddexaad oo ka qarash weynaan doono filimkan haatan la daawaday qaybtiisa koowaad ee Shiva. Brahmastra ayaa maalmahanba wuxuu haystay wararkiisa kala duwan ayuu sidoo kale xiiso loo qabo marka loo eego budgetka lacagta lagu maalgeliyay. waxaana jira warar kala duwan oo soo baxay kaas oo ku aadan filimka lacagaha lagu qarash gareeyay. warar qaar ayaa waxay sheegayaan in filimkaasi lagu qarash gareeyay 500 crore halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in filimkaasi lagu maalgeliyay 600 crore halka xidigta Kangana Ranaut sidoo kale aad u xiiseynayso inay ogaato lacagta rasmiga ee filimkaasi lagu qarash gareeyay. waayo sababta keentay in iyada uu kala hor sheegtay in filimku uu yahay filim lacaga qarash waaweyn lagu maalgeliyay sidee ayuu sheegtay in si degdeg ah oo filimkaasi uu ku noqdo filim hid ah iyadoo sidoo kale baraha bulshada ee dhawaanadan haysataba filimkana ay ku kacsaneed. dhinaca kalena Danik Baskar ayaa wareys oo leeyahay Ranbir Kapoor waxay ka wada hadleen arrinta la xiriirta filimka iyo sidoo kale budgetka lagu maalgeliyay marka la barbar dhigo budgetka filimka lacaga ku baxday waxyaabaha kale isla dhexmarayo. hasaate xidiga Brahmastra ayaa waxa uu sheegay filimka uu yahay film unique ama film gaar ah sida loo fiiro budgetka iyo sidoo kale qaabka filimka uu ku baxay asoo sheegay lacagta ay ku baxday gabi ahaanba filimka waxyaabaha qusay marka laga soo tago lacagaha jilayaasha ay qaateen. Ranbir Kapoor ayaa si rasmi ah wuxuu u hadlin lacagta ku baxda filimka hasaate waxa uu sheegay in lacagta ay ku baxday qalabka ay filimka iyo waxyaabaha loo adeegsaday qaybtiisa koowaad sida dabka loo adeegsaday VFX iyo waxyaabaha kale ee filimkaas ku baxay iyo sidoo kale qaybooyinka saddexda qayb marka la isku xiro filimka qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaadba ayaa lacagta kooban sida guud ayaa waxay ku tagaysaa 600 crore. Brahmastra ayaa markii la daawado kadib waxaa ka soo baxay jawaabooyin kala duwan oo ku aadan daawadayaasha qaarkood ayaa waxay amaaneen filimka iyo qaabka VFX-ka lagu adeegsaday halka qaarkoodna filimka aysan ku faraxsan qaabka sheekada iyo qaabka loo agaasimay filimka. si kastaba haatee filimka ayaa waxa uu ku dhamaaday meel xiiso badan taas oo keenaysa in qof walba uu daawado qaybta labaad ee part 2 ee Brahmastra part 2 Dev. sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in qaybta labaad filimka lagu arki doono Ranveer Singh ama Hrithik Roshan midkooda qaybta labaad ee Dev. asaate arrintaas ayaana waxay tahay mid aan si rasmi ah lagu dhawaaqin. maalmo ka hor xilli uu ka hor hadlayay shir jiraad uu qabtayaan Muqraji ee filimkaas director-ka waxa uu sheegay in filimka qaybtiisa labaad ay qaadan doonto muddo 2 ilaa 3 sano iyadoo sidoo kalena uu ku dhawaaqi doono si rasmi ah xilligaasi xidiga ama jilaaga filimkaasi ka soo qayb qaadan doono. waaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Salman Khan ayaa waxa la ogaaday lacagaha ku qaadan doono barnaamijka caanka ah ee Big Boss season 16 amaba xilligiisa 16aad iyadoo warar qaar ay sheegayaan in filimkaas uu halkii xalqo ku qaadan doono 1,000 crore. hasaate wararkaas ayaa waxay noqdeen mid warar kale oo dheeri ka soo kordhaan. Salman Khan ayaa Big Boss wuxuu dhexdhexaaday ka yahay tan iyo season 4 amaba xilligiisii afraad haatan ayaa xidiga wuxuu barnaamijkaas hogaamiye ku yahay 12 xilliyood ama 12 season oo kaas oo haatan dib ugu soo laaban doono qaybtiisa 16aad. dhawaan ayaa waxaa soo baxday haysan sameynta qaybta 16aad ee Big Boss kaas oo sidoo kale qof walba oo dareenkeedu soo jiidatay iyadoo sidoo kale barnaamijkaas lagu soo fasaxi doono TV-ga Colors TV 1 October ee sanadan 2022. warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dadka ka qayb qaadanaya barnaamijkan iyo sidoo kale Salman Khan lacagta uu ku qaadan doono halkii xalqa ee barnaamijka taas oo ay tahay hadalhaynta ugu weyn ee magaalada ka dhex jirta. waxaa jirta warar kala duwan oo sheegaya in Salman Khan uu halkii xalqo uu ku qaadan doono lacag gaaraysa 1,000 crore hasaate wararkaas ay waxay noqdeen warar ku soo baxa been abuur ah. waxaana ugu wacan in warar kala duwan ay qorto mid ay sheegaysa in Big Boss qaybta OTT-da aan dib loogu soo celin doonin halka dadka qarash gareeyaasha filimkaasi ay iskaga baxeen qaybtiisa koowaad taas oo keenaysa in Salman Khan uusan lacag dheeri ah ku qaadan taas oo keenaysa in lacagtiisa wixii hore uu qaadi jiraba ama xalqadii ugu dambeysay lacagta uu ku qaatay in laga sii jaraba.
sanadka hore ayaa waxay wararka sheegayaan in Salman Khan oo halkii xalqa uu ku qaadanayo 350 karoor qaybta Big Boss 15 taas oo wararka ay qorayaan in sanadkaani laga dhimi doono lacagtiisa maadaama qarasgarayaasha filimka inta badan barnaamijkaasi ay iskaga baxeen inkastoo weli aysan arrintaas rasmi ah loo xaqiijin. markaan ku hadalna Big Boss 16 dadka ka soo qayb galaya waxaa kamid ah xidiga ku guuleystay barnaamijka Lock Up Munawwar Fariqi, xidig kale ku guuleystay Katanuki Qilaadi Faisal Khan iyo Master Faizu Babi ayaa qayb ka ah barnaamijkan iyagoo sidoo kalena uu barnaamijkan haatan uu ka duwan yahay qaabka loo dhigay iyo qaabka guriga loo qurxiyay. waagaga daawada ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmka Brahmastra lacagta uu sameeyay isbuuciisii labaad ee 3 maalin Jimcada, Sabtida iyo Isniinta. Brahmastra qaybtiisa Hindiya ayaa isbuuciisa labaad waxa uu keenay lacag gaaraysa 37 karoor oo nadiif ah taas oo ka dhigaysa in filmka uu totalkiisa uu filmka uu gaaray 180 karoor qaybta Hindiya. isbuuciisa labaad ayaa filmka wuxuu ahaa mid aad u xiiso badnaa asaguna sidoo kale filmka uu sameeyay lacag hoose asaatee filmka ayaa waxa uu ka dhigayaa in jimcadiisii labaad filmka uu si xoogaya uu isku celiyay taas uu sameeyay hoos u dhac marka loo fiiriyo 64% marka loo barbardhigo jimcadiisii koowaad ama isbuuciisii koowaad taasoo lacag iska macquul ah. korkaca uu sameeyay maalintiisa Axadda ayaa waxay ka dhigaysaa in filmka haatan laga filan doono in uu si waali ah uu kaga gadmay Sabtigiisa asagoo sidoo kale uu korkac uu sameeyay qaybta lacagtiisa ee maalinta Axadda ah. filmka ayaa haatan waxaa laga yaabaa inuu korkac ama hoos u dhac uu sameeyo 25 ilaa 30% meelaha qaar ee gobolada qaar. filmka ayaa haatan waxaa la isku raacay inuu hid yahay sidoo kale wuxuu noqday filmka 5 maalin gudahooda marka laga soo baxo Boss Pandemic oo noqdo mid hida kadib filmka Sarfashi Gangubai iyo sidoo kale filmka kale Kashmir Files iyo Bull Banana 2. filmka ayaa sidoo kale haatan wuxuu ka dhigayaa marka laga baxay Boss Pandemic in filmka kaas oo lacag macquul ah ka keena lacag aan laga filayn ka keena Mumbai CB Brar iyo sidoo kale qaybo kale oo filmkaas uu ku fiicnaa. haddaba aan isla eegno 2 isbuuc oo box office ka uu saaran yahay filmka lacag uu keenay isbuuciisa koowaad ayaa waxa uu keenay 142.91 karoor halka jimcadiisii labaad isbuuciisa labaadna maalintiisa koowaad wuxuu keenay 8.25 karoor. Sabtidii ayaa waxa uu keenay 14 oo nadiif ah halka shalaxada uu keenay 14.75 karoor. isbuuciisa labaadna waxay ka dhigaysaa wadarta guud 37 karoor oo nadiif ah halka sida guudna ay ka dhigaysaa 179.91 karoor qaybta Hindiya. markaan fiirnay qaybaha kale ee koonfurta iyo sidoo kale goboladooyinka ayaa waxa uu keenay 22 karoor gabahanba marka la isku geeyo lacagaha guud ee luqadooyinka kala duwan waxay ka dhigaysaa in filmka uu keenay lacag gaaraysa 200 karoor taas oo filmka uu sameeyay hoos u dhac isbuuciisii labaad qaybaha Teluguga lacag uu ka keenay. markaan fiirno isbuuciisa koowaad ee qaybta gobolooyinka iyo koonfurta wuxuu ka keenay 8.82 karoor jimcadiisii oo isbuuciisii labaadna wuxuu ka keenay 50 leeg Sabtida wuxuu keenay 80 leeg halka shalay Axadna uu keenay 1 karoor oo nadiif ah taas oo isbuuciisa labaad lacagta ka dhigayso 2.30 karoor ah wadarta guudna waxay ka dhigaysaa 21.12 karoor. waxaa daawada inta aynu ku soo xireyna muuqaalkeena maanta aan ku eegayna wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka kuwaas oo nasri karna xiiso way lahaayeen daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan haddii aad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada waad ku mahadsantiin alaba sidaad muuqaaladeena u daawataan.